iyadoo maalintii shalay ahayd xulka qaranka Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoyeen xulka Uganda semifinaalaha koobka bariga iyo bartamaha Afrika, sidaasina ay ugu gudbeen ciyaarta finalka ay la ciyaari doonaan maalinta Sabtida xulka South Sudan, iyagoo ka qaybgali doona koobka qaramada Afrika ee ka dhici doona waddankaasi Algeria kadib markay soo dhameeyaan tartanka sirreebka bariga iyo bartamaha Afrika. ayaa telefishinka M24 TV uu shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex qaaday, iyagoo shacabka Soomaaliyeed hambalyaha wada u mariyay daayarta xulka qaranka Soomaaliya ee magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Diyaad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada 17 jirada dawaa kaalin aanu islahayn waad ka gaabiseen, ayay maanta kor u soo qaadeen magacii Soomaaliya, kor u soo qaadeen sharaftii dhalinyarada, kor u soo qaadeen. Insha Allah waxa uu rajaynayaa koobka inay gacantooda ku soo qaadaan. Waana filayaa, waa isleeyahay Soomaalidu sidii hore ma ahay maka nimankana runtii aad baa loo taageeray, annaguna waan taageersanahay. Marka waxaan Ilaahay u rajaynayaa, uga baryayaa inay koobka inoo soo qaadaan oo sharafteena meel heer sare ay gaadhsiiyaan. Waana mahadsan tahay walaal. M24 waa mahadsan yihiin 17 jirradeena qarankeena u dheelayo guul weyn ay noo soo hoyeen. Runaantii waa rajaynaynaa in koobkeena la keeno halkan. Wadamo badan ayaa islahay wadan burbur ka soo kabsanayo oo inay heerkan gaarayaan loo malaynin, laakiin waa la arkaa guusha ay soo hoyeen. Waa dhiirigelin weyn ay mudan yihiin, waa in si fiican loo maamuuso ayay aad u mudan yihiin. Jarada qarankeena u dheelayo teeda kale guushan soo hoyey, kana badiyaan Ethiopia, kana soo badiyaan Uganda, haddana final taagan yihiin. Lana cayaari doono South Sudan cayaartoodu. Waa rajaynaynaa in ay noo soo hoyaan koobkan ay keeni doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aad ayaa ugu rajaynaynaa, waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waa idin taageersanahay mar walba garabkiina ayaan ahnay. Waan idin rajaynaynaa inaad koobka keentaan caasimadda Muqdisho kuna damashaadi doono. magacaygu waxa waaye Liban Muuse Sheegow. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo ciyaartooyda adduun caalamka gashay, oo haddana aan u rajaynayno koobka caalamiga inay qaadaan mardhow. Waa dad waxaan nahay muwaadiniin ah, marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu hambalyeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynaa inay guul ay gaari doonaan, ay koobka ay qaadi doonaan. Waa Ibraahim Suleyman Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.